السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوت وارد دويله كتش لازم تدبي ذاك النوم يا هرجي سبع وان السلام يا سلام على التمديد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودكتور فرحان وانو له مركلة سوت وارد وطا مهرد دي داير مكتب بلابي وحانا نتائمي يا رب اللي له نيويورك نيويورك وحسوبي إلى عقلية 2001 كيما نيني دلتا تبيتنا وحن بلابي وحيابو فربطنا وكل الدكتور تنا يقول دنبيسي ومانتنا المهرد حقا كفرطي الحمد لله الحمد لله عن الله يحي مركا وحيابها الإيبيو وحويا لبا حبا الضعو كلاين نطوش لها الليلة نشارك ليفر أويل بيدتك دلده هي قانين جاستريك يا دوريان كي وحصل له عبايو في عين هي معانك تكلم لي شيء كلام وقبضة سي تيرتلز باللي رهدا سي تيرتلز قبضة وكل كتيرة بالبرانكا كينا إلى بوصاصو وحوف في عين هي حيضة يروتيسم ك يحيا بها كاسو كلام أرسو قنية دقة حمص كان حياة دقة حمص كان وحوف في عين هي سنتا أبي صدى تبقى اللوعة مسكة أو كلام dadka qaniina iyo su'aalaha qeyb dhaga xir weeyaan oo dhaga xasaal la saarayaan suntu soo nuugaa okay taasna uu fiican yahay oo dadku caad bay u caafimaadaan xitaa caad isbitaalka la keeno oo aana loo haynin moogtay dawa la igu yeeraa marka dhaga xasan siinaa waa dawooyin dabiici oo aana chemical lahayn marka waxaan kala sameeyaa tan timaha timaha dheereysa ragga odayaasha iyo dhalinyaradaba timaha dandaraafka la yiraahdo timaha taato oo kale taasoo kalan siinaa taasuna waxa weeyaan timaha iyo xuujin u samaysa waa saytuun iyo toon iyo waxyaabaha isku daroona hindiyaanka keenaa hindiyaanka ugu haysata xagga dhinaca heerbalka imika adduunyada iyo dhamma waxay isu bedeleen heerbal kiniinadii waxaan dhacay iyo waa laga tegay marka waa heerbal bay dadkii imika isu bedeleen marka xabaasuudna waan haynaa xabaasuud biyuura oo waa taas xabaasuud saafiya oo aana dee lagu samaynin dalka oo dibadaha laga keeno taasuna waa gorayada waa dhuuxa gorayada weeyaan oo habeenki baad ismarinaysaa rumatismka iyo waxaasay u fiican tahay tii babaasiirta haddii aan sheegno babaasiirtan kriim bay leedahay waa geeday ka samaysantay kriim babaasiir alacshaab baa la yidhaahdaa marka dhuburka la iska geliya aad buu u fiican tahay internal iyo disinternal labadaba wuu u fiican tahay waxaan kaloo haynaa subaga gorayada gorayada waxaan dadka ugu tixgeliyaa inaanay laynin oo aanay dabar go'in waayo snmt baa laysay berigii dalka aan joognay qaxootiga aan u qaxnay marka in la dabar gooyo ma aho inlagu tacbo oo la beero ayaa loo baahayo beedkeeda la iibiyo beedkeyga manaafiic badan laha imika beedkii xaggan kuma hayo laakiin beedkeeda iyo subageedaba waan hayaa subageeda hoosta ku jiraa mid kaloo antigastrigana waan hayaa antigastriga iyo waxyaabo geedahaasoo khamuum iyo waxyaabo ay ka sameeyeen oo antigastriga u fiican ayaan taasna hayaa malab saafiya haddaad doonaysaan igala soo xiriira malabkaa cadee aadee dalkeena ka baxa ee buuraheenna kaasna waan hayaa kiilooga ilaa $12 baan siiyaa malab aana fariisanayn oo tayo leh oo fiicanna waan nii hayaa haddii aan nin jaleeco xagga ragaminada xagga ragaminada waxaan hayaa udayaashu ka jilcay oo kale ee fiyaagaraha isku dawakhiyey inay iska daayaan waxaan nii hayaa wax subarbaxan la yidhaahdo subalbaxarkaasu baddu ku dhex jiraa waa loo quusaa waa laga soo saaraa waa la burburiyaa wuxuu ku xaynayaa xididka manimareenka iyuu furaa marka khashin baa galaa xaalad ogeyn adigu khashinkaasuu ka saaraa marka caadi baad u haanaysaa biyihii buu ku haynayaa wuu kuu raajinayaa aad buu u fiican yahay baasha aad bay imika laygaa soo doonaa waxyaabahan aad u iibiyo waa subalbaxarka waana dabiici fiyaagrahanu ma fiicna wadna xanuun bay kugu dhifanaysaa waxyaabo sidaasay keentaa
marka dadka waxaan doonayaa inaan kula taliyo iska daaya fiyaagrahan dhacay iyo waxaasu waxba ma kuu tarayaan waa 5 minutes pension oo aad ku hagaagaysid laakiin ma fiicna waxyaabo kalaa ka sii xun oo xun bay kuu jidkaaga cilmarin kartaa marka dawadaa ii soo dhaad waxaygu waa dabiici waana sidaa waanan salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xagga laga helayona waxa weeyaan doctor farxaan baa la yidhaahdaa hargeysa iminka waxaan ka furayaa tiyeetarka niyo hargeysa iyaan xarun cusub ka furayaa xaruntaasna hadduu alla imo waxaan furay ilaa 2 bilood meelaha ka bacdi marka facebookgeygana waad igala soo socon kartaan doctor farxaan herbal center baa ku qoran bagekayga numberkayguna waa 442-0879 wakaa numberkayga digala soo xiriir intaan hargeysa wakaa doctor farxaan herbal center wakaas